waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo wasiirkeennii axmed macalin feeqi wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya waxa ogaalnimadiisii markii dowladdan soomaaliya dib loo soo dhisayey oo xamar la fadhiistay abniga soomaali buu qeyb ka ahaa nabadsugidda soomaaliya xukumi jiray taas baa sababtay maanta shaqadiisii koowaad inuu ka bilaabo dhaqanka horta ogaalkaas inaan ka mahadceliyaan rabaa wasiir waa mahadsan tahay mar koowaadii mar labaadii mar saddexaad si aad u soo xusuusatay odayaashan oo layska ilaabay mar hore la yska xooray aad baad u mahadsan tahay adiga wasaaradda kaamilkeeda intaa kadib dhibaatada soomaaliya haysata nin walba oo aqli leh wuu og yahay runtii wiilishaa duurku ku jira oo al-shabaabka ahoo qaraha iyo dhibaatada iyo bustoolada iyo dhac dadka ku haya keligood ma aha dad badan oo madaxda soomaaliya ka mid ah oo raba inayna weligeeda nabad dhicin si ay weligooda madax xaaraana u ahaadaan way iska jiraan laakiin hadda taargeetka waa al-shabaab see wax looga qaban karaa ummaddan say u heli kartaa abni nabad looga socon karaa safaradii gobolladii iyo degmooyinka loo geli karaa arrinkaasi ilaahay hanagu garab galo iyadoo dadkan oo dhan ilaahay darkiisii ay ka tahay idaacad ka yihiin la isgarab qabsado ninkii wax haleynaya la wacyigeliyo dadka nabadgelyo xumadan iyo dhibaatadan waxaa lagu gaarsiiyey wacyigelin habeen iyo maalin aan loo fadhiisanin oo niman qalaad iyo dad soomaaliyeed ay isu kaashadeen meel walba nin iyo naag iyo caruurba lala istaagay dugsiyo qur-aan lagu wacyigeliyey iskuule loo diiday nin walba xaafadiisii looga tegay oo lagjar loo akhriyeyba halkaa lagu geeyey waxaan leenahay marka ummaddan wixii loo sheegay waxaan ahayn aan u sheegno ummaddaasi nin walba qabiilkiisii intii al-shabaabka ahan wuu yaqaanaa kuusan aqoonina kii garan lahaa buu yaqaanaa in la sameeyo mobilization aan loo kala harin oo ilaahay dartiisii ah haddii la kala cabsado wax wanaaga ma imaanayaan odayaashu way isbandhigi doonaan dad ay la shaqeeyaan bay dowladda ka waayeen anna waxaan diyaar u nahay inaan ummaddii wacyigelinno aan dul istaagno idaacadaha ka sheegno qabaa'ilahaan u shirinno si loo helo nabad waa ka shaqaynaynaa insha allahu tacaala haddee wixii kaloo hoos la isugu sheegi doonan waa la isugu sheegi doonaa laakiin ani waxaan leeyahay nin waliba cod dheer inuu ku hadlo isagoo ilaahay ka cabsanaayo oo laba qof ahayn oo hal qof ah soomaaliya waxay u badatay halkii qofba inuu dad badan yahay qof dad badan ah hal looma heli karo qofku waxaa la rabaa inuu hal qof ahaado ilaahiisi ku xirnaado diintiisi suban u haysto rasuulkiisii maxamed ahaado markaa kula hadlo haddii laakiin isagoo toban qof ah uu kula hadlo haddii galabta isku hor timaadaanba kii shalayba ma aha dhibaataa dhacday dalkan ilaahay anaga saaro marka ani waxaan leeyahay arrinka guud ee soomaaliya mobilization buu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay dacwad badan in laga jeediyo u baahan yahay in mid mid loo dul istaago hebel adig waa la shaqaysaa ninka naagtiisii aruurtiisii adeertiisii aabis inuu ka bilaabaa la rabaa iyo cunugiisii uu yidhaahdo wari adiga waa ku ogahay waxaad ku jirto haddaadan ka bixin wallaahi tallaabaa lagaa qaadaya la soo qabto aan la xalaashinin nin adigoo laftigaagu ku dilayo haddii qarannimada diidan oo noolosha diidan oo islaamnimadii diidan oo si kale u fasiraya kutub labadaa farood oo lakala gooyey u eg oo halkaa ugu jira intuu la soo baxo kii weynaaba diidan wax loo dulqaadan kara ma aha ninkii qarsado waay qarisaa taas kaas ninkii qarsado unbay qarisaa annagu intaasu sanaan xukuma nahay hadda waa nool nahay rag laakiin nala saaxiibadeeni ahaa oo nala jiray baa dhintay annagana waa dhiman doonaa ninkii aan qadarka aqoonin dhib buu qabaa qadarkii ilaahay lama dhaafi karo waa dhimanaynaa annagoo run sheegayno oo islaam ah oo dalkan qarannimadiisi iyo islaamnimadiisi iyo soomaalinimadiisi ogol aan dhiman waddankan diintii islaamka waa loo diidan yahay soomaalinimadii magac aha waa loo diidan yahay qarannimadii waa la diidan yahay hataa darisnimadii aa la diidan yahay intaa marka laguma dulqaadan karo taas waaye insha allahu tacaala
arrinka kale oo caasimada u gaar ah. Caasimadan waxay rabtaa 11 guriba in mas'uul loo sameeyo, runtii dad wanaagsan oo la og yahay mas'uuliyadda loo dhiibo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo xafiiska xaafadda u dambeeya oo laanta xaafadda ah inay isku xirmaan. Soomaali waa la diiday inay isku xirnaato, ninba ninka kale laga ilaalinaya. Dadka in la kala ilaaliyo xaraan waay, sababtoo ah ninka xaafadda inuu madaxweynaha la hadlo ma aha. Laakiin taraaji isku xiran madaxweyne ka soo bilaabato ilaa iyo xaafadda laanta xaafadda gaarta iyaga oo dhan qarannimada u taagan baa la rabaa. Runtii aad baad u mahadsan tahay wasiir, hadalka ma badinayo, odayaal baa iga dambeeya oo runtii aan aaminsanahay wax wanaagsan inay sheegi doonaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.